maamulka iskuulka hoose ee degmada Baladxaawo ee dowlad goboleedka Jubbaland Baladxaawo Primary School ayaa qeyladan waxa ay ka muujiyeen dhismaha iskuulkaasi oo soo wajahay burbur xoogan iyadoona ay ardayda wax ka barata iskuulkaasi ay haatan wax ku bartaan banaanka iskuulkan waxa uu ka mid ahaa iskuulladii ugu horreeyay ee degmada Baladxaawo laga hirgeliyey iyadoona ay wax ka barteen arday badan waxaana iskuulkani uu burbursanaatan iyo burburkii dowladdii dhexe ee Soomaaliya dayacay iyo burburka ka muuqda iskuulkani ayaa marka aad booqato waxaad ka dheehan kartaa fasallada qaarkood oo gabi ahaanba ay ka qaadmeen saqafyadii jiingadaha waxaana uu maamulka iskuulkani ugu baaqay cid kasta oo wax ka qaban karta dhismaha iskuulkaasi maadaama ay wax ku barteen arday badan oo iyagu aan awoodin inay dhigtaan iskuullada kale ee gaarka loo leeyahay maadaama ay yihiin arday ka soo jeeda qoysas danyara ah. Magacaygu waa Maxamed Cabdulaahi Maxamed, maamulaha iskuulka Baladxaawo Primary School oo ku yaala buurta agteeda. Waxaan ka codsanaynaa hay-adaha samafalka iskoolka wuxuu leeyahay baaba fara badan sida saqafkii oo duulay, agabkii iskoolka oon lahaynin, kuraas ardayda ku fadhiisato oon lahaynin, burbur dayacaad xoog leh ayaa iskoolka ka muuqda. Waxaan ka codsanaynaa marka hay-adaha samafalka inay nagu tabarucaan, iskoolka ay naga kaalmayaan xagga dhismaha deerka, saqafka iskuulka, kuraastii, manhajkii wax laga dhigay xataa ma hayno. Iskuulka isaga ahaa oo baraymari Buulaxaawo ahaa oo ugu weynaa Buulaxaawo, maanta meel kasta inuu ka dayacan yahay. Daaqadihiisu inay jajaban yihiin, kuraastiisu inay baduugan tahay, inuuna dayr lahayn, musqushiisu inay dunsan tahay, inuuna hagaagsanayn. Maxaa yeelay taariikh xumadaas maxay ku dhacday? Waxaa weeye waxaan leenahay hay-adda ku haysa iskuulkan gacanta waa in ay wax ka qabataa. Waxaa kale oon leenahay maamulka degmada Baladxaawo, iskuulkan waa iskuulka ugu weyn degmada Baladxaawo, waa baraymari iskuul Buulaxaawo, maantana waxaad moodaa inuu ugu hooseeyey oo u dayacan yahay. Waxaan leenahay horta bal maamulka degmada Baladxaawo ha arkeeno iskuulka buurta ha soo kormeerana, maadaama ay arkeen maamulka degmada maamul ka mida maanta oy meeshaan arkeen oolxumada iyo jajabka iyo jiingadda daaqadaha go'an, qashinka agtiisa dhooban, wasaqda xoolaha baktiyey oo ag yaallo geedihii ilma. Si kastaba ha ahaatee, maamulka iskuulka hoose dhexe ee Baladxaawo Primary School ayaa waxa ay baaq u direen qurbo joogta u dhalatay gobolka Nigada iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee ka qayb qaadan karta dhismaha iskuulkani. Maxamed Kaafi Aadan Bishaar, Kaafi UK, Somali News TV, degmada Baladxaawo ee gobolka Gedo.